salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala alayh wasalam. Marka hore ilaahay baa mahad leh, ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah waxaan ka baraynaa inuu dadkeena tabaalaysan ee abaartu hayso ee kala hayaamay inuu ilaahay subxaana wa tacaala raxbaadkiisii iyo naxariiskiisii inuu ina siiyaan. Marka hore ilaahay ka baraynaa. Marka labaad, runtii saaka waad ogeedeyno komishinka isku yeedhay saddexda xisbiqaran hogaanadooda sare weliba saddexda guddoomiye iyo xubnihii kale sarsare axsaabtuba way la socdeen. Marka nuxurka ujeedka la isku yimid waxay ahayd maadaama de 28-ka bisha ayn ognahay inay doorashadu inoo muddaysan tahay, in badanna 16-kii bisha January 2016-kiina ay bilaabantay diiwaangelintii oo muxuu ahaaye oo muddo badan soo socotay iyaduna ay noo bilaabantay, isla markaana hadda uu commission ku jiro shaqadiisii iyo operationkii dee muxuu ahaaye khuseeyey muxuu ahaaye voter registration-kii dhammaystirkiisii iyo u diyaargarowga doorashadaba halkii ay wax marayeen bay runtii naga brief gareynayeen oo markaa warbixin ka siinayeen axsaabta qaranka. Iyo runtii muxuu ahaaye dee kulamo badan oo ay soo taxnaa oo ku saabsanaa sidii magaraansa dee diyaargarowga loo sameyn lahaa ayay runtii uu daba taagnaa kulankan maanta. Waxaanu daba taagnaa kulankii hore guddoomiyaasha iyo isku yimaadeen commissionku ee bishan December dhacday, ayuuna kulankani runtii 7-dii December dhacday buu daba taagnaa. Marka runtii commissionku waxay soo bandhigeen warbixin dheer oo taabanaysa muxuu ahaaye halkii wax u marayaan. Waxay noo sheegeen in ay muxuu ahaaye hadda ay ku jireen kaar daabacaadii kaararka, isla markaana ay u harsan tahay uun muxuu ahaaye qaybintii kaarka, sidoo kalena ay u diyaargaroobeen doorashada xilligii ay dhici lahaydna ay u diyaargaroobeen, ay u diyaar yihiin. Isla markaana waxay runtii ay soo bandhigeen xaalad adag oo runtii taabanaysa dadkii kaarka qaatay ee isdiiwaan geliyey oo runtii dee duruufta taagan aynu arkayno muxuu ahaaye lixda gobolba ka jirta, in muxuu ahaaye abaarta ah in ay runtii ay assessment kusoo sameeyeen goobihii Somaliland oo 1,403 gobood ka mid ah ay assessment kusoo sameeyeen oo ay goob walba tegeen ay soo ogaadeen dadkii kaarka ka qaatay amba iska diiwaan geliyey badankooda inaanay joogin. Waxay noo sheegeen 700 dadkii isdiiwaan geliyey in ay abaar ba'ani ku dhacday oo ay goobahoodii ka hayaameen. Waxay kale noo sheegeen 710 ka mid ahna inay abaartu hayso laakiin muxuu ahaaye abaar dhexe ay hayso oodee laakiin abaartii ay saameysay. Waxay noo sheegeen gobolka Sool oo kale iyo gobolka Sanaag in gobolka Sool 96% dadkii iska diiwaan geliyey inay hayaameen, gobolka Sanaagna 76% inay iyaguna hayaameen, gobolka Maroodi Jeex oo gobolka ugu codka badan ah Somaliland in iyaduna runtii 77% ay saameysay abaartu. Runtii warbixintaas guud warwar badan ayay leedahay oo markaa oo maanta u baahan dadkeenii in dee laga gurmado oo muxuu ahaaye loo gurmado u baahan. Marka warbixinta ay kulli ay soo bandhigeen dabcan waxay saameynaysaa waxa weeyaan maalintii doorashada saameynaysaa, waana runtii muxuu ahaaye dee kulankani barbilo uun buu ahaa. Waxaa loo ballamay birimaasa dambe haddii la yidhaahdo in la sii wado dee qaranku xilliyeeli lahaana laga sii tashado, laakiin maanta annaga xisbi ahaan noolama muuqato dadka dee shacabka kala hayaamay ee xoolihii ka leedeen qaarkood Itoobiya galeen, qaarkood Puntland galeen, ninkii Togdheer joogay maanta uu joogo lughaya, kii Maroodi Jeex joogayna uu Hawdguntii galay amba Itoobiya galay, in maanta dadkaas ee durbaanduudshooda ku dul garaacno oo aan ku dul loolanno annaga xisbi ahaan looma muuqato. Marka kulleyda wixii qaranku yeelayo waa halkeeda, kulamaduna saasay u soconayaan. Insha allah billahi kariim dee commissionkana dee iyaga u igman kulle inay doorashada waddankan ka qabtaan oo hay-adii runtii umaneed, dee waanan ku ixtiraaminaa kulley dee hay-adaha madax bannaan weeye muxuu ahaaye dee madax bannaanidooda. Marka kulle arrintani tala qaran bay u baahan tahay, marka waanay sii soconaysaa, birimahaasa dambena waa loo ballamay, dee wixii ka soo baxa haddii alla yidhaahdo waan ogaan doonaa insha allah billahi kariim. marka
dorunti horta waxaan doorasho maxaa loo qabtaa maxaynu kaarka ku qaadayna marka hore waa inu doorasho xor oo xalaalay ay dhacda soo ma waxaynu u ordaynaa oo ka ordaynaa waxaasoo kaar u qab iminka 7 milyan in ka badan baa ku baxday diiwaangelinta kaarkii muxuu ahaa qaadashadoodii kaarkanna waynu bedelna da warqad baanu qaadanay kaarkan iminka bedelna waxaasoo culays waxnu sameynay ina doorasho xor oo xalaal ay dhacdo oo frodiskii iyo ku shubashadii iyo muxuu ahaayey aanay dee aynu ka badbaadnay aynu sameynayna marka wixii doorashada lagu gaalaya hadday yihaan dadkii kaarka muxuu ahaaye codaynayaba aanay goobihii joogin de horta maxaa doorasho lagu gaalaya wey su-aashu marka dee waxa weeyaan de taas waa arrimaha laga shirayo war maxaa sidee 20 March waxay naga xiga weyn ognahay dadkiina goobihii ma joogaan kaarkiina waxaan doonaya inaan bedelno maxaynu yeelinaa waa talaga shiraya laga arrinsanay weeyaan